نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عشر كان عاو حكم الله بنيا باللوغة سورة المطففين وحنا كجوا إن شاء الله تعالى آخر كسورة البروج. سورة المطففين وسورة مكية مكاء يكسو الدكتي وحي كهض ليو أبدا قيام ذا وحي سكهر مريني تهديد يو قود الله سمين يو عدا معاملة مالية خلد يحد قدب كسميسو iyo qoladaas hadii ayan toobo keenin ee ciribtooda meesha ay ku dambeeyso arinkaas uu Rabbi ku bilaabaya subhanahu wa ta'ala bismillaahir rahmaanir rahiim waylun adab kulul lil mutaffifina kuma fudhayna ya ayu usugnaadi alladheena mutaffifin ti ila qtaalu marka ay soo beeganayaan calan naasi minan naasi dad marka ay ka soo beeganayaan yastawfuuna soo dhameystiranay وإذا كالوهم مركا يبيغيان أوزنوا أو وزن يخسرون يريني ألا يظن ميا مريني إن أولئك قرضا أنهم أيغا مبعوثون إن لسو صار دونو ليوم مار إن لسو صار دونو يوم كو عظيم وين يوم مار إن لسو صار دونو يقوم الناس تتكا يسو تاقي دونا لرب العالمين عالمين تربي قود درتي كلا سيدا اي ملاينا يان ماها إن كتاب الفجاري قولاد عاسي قرودي كتاب كودا اي وراغ دودا لفي سجين سجين ايو كسو غن يهي وما أدراك محاكو غيسي يما سجين سجين وحاو يهي كتاب محل كتاب كتاب ميشي ويا كتاب كو مرقوم لخاتمي ويل عذاب كل اليوم إذن مارنكا للمكذبين كبا حق بيني ايو سبنالي الذين مكذبين تي يكذبون بيننا بيوم الدين إس أبارنت مالين كذا بيننا وما يكذب ما بيني به يوم الدين إلا كل معتد من حد قد بيو أثيم ذم إذا تطلع مرك الغو أغريو عليه دشي آياتنا آياتها النقل الغو أغريو قال به جري أساطير الأولين كبي هربين هذوي كلا بل رانا وحا وسخيي على قلوبهم قلب غوضا ما وحي كانوا ويهايين يكسبونا كبي شقيسني كلا إنهم نمكوا لمحجوبونا كبا لغا حريو لغا حجابي وي عن ربهم رب غوضا إيا لغا حجابي يومئذ مالنكا ثم إنهم قلدا سيلا صالوا الجحيم نار تجحيما كبا كبنا يوي ثم يقال وحا لورده هذا كني الذي كي وي كنت بعض هيدين تكذبون كبي بيننا يبيه مالا إله سبحانه وتعالى سورة وحكم بالله قال هذا معاملة مالية تعدق إيا حد قدبك كسامين أيوه تعدق الوسم يا وحا كمدة وآيد أي شيء روحا هدئو قناعسي كتيرو وحا سوء إبسان أيوه سين إبين أيوه سوء إبسان أيوه سوء أفسان أيوه سوء لما يستران أيوه مركض دنبنا سيدا وسوء إبسان أيوه أسي إبيا لدوني yaana kiilihi uu ku soo iibsaday inuu ku sii iibiyo beegi iyo weelki uu ku soo beegtay uu ku soo iibsaday inuu ku sii iibiyo ama qiimaha ki uu ku soo iibiyay inuu ku sii iibiya waxba laazim ma aha bal deynu ka faa'iido waa wuxuu u soo iibinayay oo inuu lacag dul saarto faa'iido saarto waa wax loo baahan yahay jaizna oo banaar oo maciishada ay ku dhisan tahay oo ay ku taagan tahay laanteedana maciishada ayan dhisnaateen keliya waxa laga doonayaa faa'iidada marka uu dul saaranayo inuu san beenka sheegin laba arimood waa u banaantahay arina xaraam wey waxa u banaan lafihi uu ku soo iibiyay inuu sheego faa'iidadii uu dul saartayna uu sheego uu yiraahdo waxa ay qiimo ahaan anigu intaas uu igu jooga intaara waa ka doonayaa marka dad sida waxa kaloo banaan qiimaha uu ku iibinayo marka uu keliya inuu sheego kii uu ku soo iibsadayna cidnaba uusan u sheegin uu yiraahdo bahalka anigu hadda qiimahaasan ku rabaa bas wixii aan ku soo iibsaday waxa kaama gelin waxaa xaaraam oo aan la ogoleen wixii uu ku soo iibsaday inuu beenka sheego isagoo boqol shilin ku soo iibsaday inuu yiraahdo boqol iyo konton ayaan ku soo iibsadayo boqol iyo lixdan aan sii iibinayaa tobanaan ka raadinayaa xaaraam weye taas wax bannaanna ma aha beec iyo been laga sheego wey faa'iidada inuu saartana waa la ogol yahay waxa la diidayo aayaddu ay ka goodini waxa weeye shaygu markaad soo iibsanaysa inaad soo dhammaystirato oo kiila dhammaystiran ayaad ku soo kiilaysatay beeg dhammaystiran ayaad ku soo beegatay haddaw marka aad sii iibinina beegii iyo kiilihii baad nusqaamisay
oo wixii aad ku soo iibsatay wax ka yar ayaa dadka uga iibini. Qiimo ahaanna dadka waxaad ugu sheegi kii aad ku oo waxaad leedahay kiilahan aan ku soo iibsadayo kiilihii caadiga ahaayee kunka garaam aha weeye kan aan hayo wax ku iibinaya kan ku soo iibsadayna asagii wey xarab weeye taasi lama ogolo waana tan alle uu ka goodinayo. Taa macnaheedana waa dhac ruuxa uu ku talagalay xoolaha bini aadamka ah inuu ku cuno si aan bannaanayn. qur-aankana in badan ayuu arrinkan ka goodiyey, rasuulka sunnadiisana calayhi salaatu wasalaam waa ku caddeeyey. meelaha uu ku caddeeyey rasuulkana waxaa ka mid ah xajat ulwadaac, maalinkii ee xajkii ugu dambeeyey rasuulka uu xajinayey sanadkii tobnaad ee uu dhiman rabayba. markuu xajka ka noqday rasuulka ee dulxijuu xajka ka noqday aakhirkeeda, muxaram iyo safar keliyuu noolaa. rabiicul awalna wuu dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. haddaba dulxija ee ayuu xajka ka khudbeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam khudabtiisii waxaa ka mid ahayd ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum fii shahrikum haada fii baladikum haada. yacni waxyaabaha uu rasuulka caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xaaram inay tahay oo alla u xarimay oo weliba bini aadamka dhexdiisa iyo mucaamalada xaaraamta ku ah maalka ayaa ka mid ah. yacni dhiigga waa xaaraam, cirdiga iyo ruuxa sharaftiisoo meel looga dhacaana waa xaaraam, maalkana xaaraam wey. haddaba maalkiioo si aan xaq ahayn lagu qaato xaaraamnimo lagu qaatay ka mid tahay ruuxa marka uu soo iibsanayo inuu soo dhammaystirto markuu sii iibinayana nusqaamiyo. arrinkaasuuna rabbi ka goodinayaayo alle wuxuu leeyahay qolada sidaa u dhaqmi miyayaan ogeyn qiyaamo inay sugahayso oo lasoo saari doono, ilaah hortiina la joojin doono, allana uu la xisaabtami doono. sidaa haddayan ka tooba keeninna qoladaasi kitaabkooda wuxuu ku qoran yahay meel sijiin la yidhaahdo. oo sijiinku muxuu ahaa? mufasiriinta waxay u badan yihiin sijiin inuu yahay meel magaceed, kitaabka wax lagu qoro laftiisa inuusan ahayne, meeshaasina toddobada ardo meesha ugu hoosayse mujrimiin shayaatiinta ay madax ka tahay meesha lagu xabisay ku xiran yihiin weeye. halkaasi ayaa kitaabkiisa la dhigayaayo camalkiisa kitaabkii laga soo qoray halkaasuu yaalla. haddii halkaa la dhigana macnaheeda waxa weeye ruuxaasi inuu halaagsamayo saddex wejina in loo cadaabayo rabbi sheegay subxaanahu wa tacaalaa qowlka in lagu cadaabi doono hadal adag oo dhib badan lagu dhihi doono, daata ahaanna in loo cadaabi doono lasaalul jaxiim naarta jaxiimay gelayaan. intaaba waxaa ka daran lamaxjuubuuna ee can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, rabbigooda inayan arkaynin laga xijaabay. waa saddex cadaabo midba mid ka daran yahay arrimahaasuu u ballanqaaday rasuul ilaah subxaanahu wa tacaala. weylun cadaab kulun lilmutafifiina kuwa wax nusqaaminaya ayuu u sugnaaday. alladiina mutafifiintii ida ktaaluu marka ay soo beeganayaan cala annaasi min annaasi dadka marka ay ka soo beufuuna soo dhammaystiranayay kiilihii caadiga ah ayay wax ku kiilaysanayaan oo kaga soo kiilaysanayaan, beegii caadiga ah iyo suuskii caadiga ah ayay ku soo beeganayaan. wa idaa kaaluuhum marka ay sii beegayaan oo dad ay ka iibinayaan, aw wasanuuhum ama ay u sii kiilaynayaan ay u wasnayaan, yuksiruuna way yaraynayaan oo waa nusqaaminayaan. kiilihii midaan ahayn ayay ku nusqaay ay ku beegayaan, ama weelkii oon la buuxinin oo waxoogaa ka dhiman yahay iyay ruuxa ugu beegayaan, ama weelka laftiisa dhinacyada inta ay ka dhuudhuujiyaan ama salka wax kale ay u dhigaan wuxuu qaadi jiray wax ka yar ayuu qaadaya. arrimahaasoo idil ayaa soo gelaya. calaa yadunnu miyuusan miyayan u malaynaynin ulaa'ika qoladaasi annahum ayaga mabcuuthuuna in lasoo bixin doono liyowmin maalin in loo soo bixin doono maalinka oo cadiimin weyn yowma maalin in loo soo bixin doono yaquumu nnaasu dadka ay isu taagi doonaan lirabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ishorjoogsan doonaan oo isu taagi doonaan. iyo maaha inuun sidaa inta uu dhaqbo faraha laga qaadayo arrinku sidaa ma aha. ina kitaaba fujaari qolada faajiriinta ah kitaabkii laga qoray iyo waraaqihii laga qoray lafii sijiinin meesha sijiin la yidhaahdo ayuu yaallaa. wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa sijiinun sijiin waxa uu yahay kitaabun maxallu kitaabin kitaab meel la dhigo weeye kitaabka oo marquumun la qoray lana laisku laabay. weylun cadaab kulul yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina qolada xaqa beeniye ayuu u sugnaaday. alladiina mukadibiintii yukadibuuna beeninayay biyowmiddiini is-abaalinta maalinkeeda beeninayay wamaa yukadibu maba beeniyo bihi yowmuddiin maba beeniyo ilaa kullu muctadin mid xadgudbayo athibin dembi badan mooyahe
cid kale oo qiyaamo beynin kartaa ma jirto. Sababka waxa weeye, qiyaamada adiladeeda waxay la mid tahay qoraxda sida loo arko kale. Qorax ee maalinka bartankiisa ku taagan ee indhahaaday u muuqdaan ruuxa beeniyo qorax ma jirto, habeenaan ku jirnaa yiraahdo ruuxaasi ilaah haduu xadgudbaya, ruuxa qiyaamada beeninayana xaddaasoo kale uu taagan yahay. Mucutadiin mid xadgudbaya weeye, asiimin weliba dembi badan oo dembi ku talagalay. idaa tutlaa marka lagu aqriyo calayhi dushii aayaatunaa aayadihii qiyaamada caddaynaya marka lagu dul aqriyana, qaala yidhaahdo asaatiiru lawaliina dadkii hore beenahoodii weeye, kalla arrinku sidaa maaha, bal raana calaa quluubihim, oo waxaa isweydiina ruuxa qoraxdoo bartanka ku taagan inuu arki waayo maxaa keenaya, hal arrinaa keeni karta. arrinkaana waxa weeye ruuxa inuusan waxbaba arkaynin inda uusan haynin, oo ruuxa hadduusan waxba arkaynin inda qorax arkima qoraxda ama arkayo. sidoo kale qiyaama ruuxa inuu beeniyo waxaa keenaya qiyaamada meeshii laga arki lahaa ee basiirada ahayd ayaa baaba'day oo tirmatay. walaakin tacma lquluub alatii fi suduur fainaha laa tacma labsaar walaakin tacma lquluub alatii fi suduur, qalbiga induu leeyahay oo indhahan caadian, waayo indhahan madaxa ku yaalla hortaada waxay yaalla keliya ay arkayaan, qalbigana wuxuu arkayaa wixii lasoo dhaafay iyo wax soo socda iyo dhammaan ayuu wada arkayaa. haddaba inuu arki waayo qiyaamo inay dhici oo aayaadkii qiyaamada caddaynaya uu arki waayo waxaa keenayaa oo keliya qalbigii mirir baa fuulay, sida bidhid xalaysato mirirtay oo kale ayuu noqday. hadduu mirir fuulayna khalaas waxaa ma arki karayo, sida birta marka dhulka inta ay in badan taalo mirir uu fuulo, birtii lafteeda lama arkayo, waa qarsoomi, wasakhdanaa qarisay, birtii intifaacii iyo waxtarkii ay lahaydna waa baaba'aya, oo inuu wax inay wax goyso iyo in wax lagu qasho iyo way baabi'i. qalbigii mirirkaa mid la midaa fuulay, araggu aray arki lahaa waxyaabaha loo sheegayo isla markaana uu kala sooci lahaa waxa xun iyo waxa fiican, kaasaa baaba'ay. barnaana waxaa mirdhiyo mirir ku sameeyey calaa quluubihim, qalbigooda maa wixii kaanu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii innahum, nimanku can rabbihim rabbigooda xaggiisa yowmaidin maalinkaa lamaxjubuuna laga xirayo laga xijaabay, ma arkayaan rabbi cadaab wey. uma innahum cadaabkii saddexaad waa kane innahum iyagu la saaru ljaxiimi, naarta jaxiimay ku gubanayaan. uma yuqaalu haada aladii kuntum, haa cadaabkii labaad buu ahaa kaa, kan saddexaad waa ka canaanta wey. uma yuqaalu waxaa loo dhihi haadaa kani cadaabkani, alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kubii beeninaya bihi cadaabka, kallaa arrinku sida ay moodayaan ma aha, oo dadku inay isku mid noqonayaanoo janno la wada tegaya si kastoo loo geefo arrinka noocaas ay ku wadaan ma ahee. ina kitaab alabraari, dadka baariyaasha ah kitaabkooda, lafii ciliyiina, meesha ciliyiin la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa ciliyuuna, ciliyiin waxa uu yahay, kitaabun maxallu kitaabin, kitaab meeshii weeye, kitaabka oo marquumun la qoray, yashhaduhu waxaa ku markhaati kacayaa almuqarabuuna, kuba alla loo dhoweeyey. ina alabraara, qolada baa nicmo dusheeda ayay ku sugan yihiin, cala alaraa'iki, sariira dushooda, yanduruuna wax ka eegayaan, tacrifu waad garani, fii wujuuhihim, wejigooda dhexdii waxaad ka garani, nadrata naciimi, raaxaysiga iftiinkiisii ayaad ka garani, yusqawna waa la waraabini, min raxiiqin, khamraa laga waraabini, khamra saafi ah, makhtuumin, afka laga xiray, khitaamuhu inta ugu dambaysaana miskun, udeeg ay tahay. wa fii daalika, arrinkaa, falyatanaafas, ha u degdegeen, almutanaafisuuna, kuba degdegayo, wa misaajuhu waxaa lagu barxaana, min tasniimin, isha tasniim la yidhaahdo xaggeeda ayuu ka ahaaday, caynan amdaxu, waxaan ammaanayaa caynan il, isha oo yashrabu ay ka cabayaan biha, isha almuqarabuuna, kuba alla loo dhoweeyey. ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoladii mujrimiinta ahayd haddii uu sheegay abaalkooda, qoladii mutaqiinta ahayd oo laba qayb rabbi uu u qaybiyey abaalkooda ayuu noo sheegayaa. labadaa qayb waa abraar iyo muqarabiintaa sarraysa, abraarta laftooda rag liita ma aha. qolada abraar la yidhaahdaa, ilaah wuxuu leeyahay kitaabkooda horta ciliyiin meel la yidhaahdo ku sugan yahay, qoladii hore kitaabkooda soo sijiin ma oolin, qoladan kitaabkooda ciliyiin buu yaalla. ciliyiinna waa mawdic iyo makaan carshiga hoostiisa ah, muxuu ahaa carshiga iyo mawdica wax u dhexeeyaana uusan jirin, halkaasuu kitaabkaa yaalla. halkaana waxaa la dhigaa kutubta ambiyada iyo saalixiinta iyo sidiiqiinta iyo dadkii sare iyo mu'miniinta, kitaabkooda meesha la dhigo wey, halkaasuu kitaabkooda yaalla waa yahay.
walaa waa raaxaysanaya waa barwaaqaysanayaan. markaad aragtood indhaha ku dhufato markiiba inay raaxaysteen aad garanay, nadrata naciima ka muuqata. ruuxaa hadduu barwaaqaysan yahay oo dhallinyaranimo iyo caafimaad iyo nolol wanaagsan iyo cabsi la-aan ay isugu darsanto, hadduu foolxumaa xataa quruxu u yareekaanaya waxaaduu yar ekaani. markaad indhaha saartaba horaad ka garanay ruuxa inuu barwaaqaysan yahay, markiiba waad garanta muxuu ladayahay waayahay. ruuxa hadduu dhibaataysan yahay ee gaajo iyo dhibaato ay hayso, si kastuu u quruxsanaa waa foolxumaanaya. qoladan ahluljannaha indhaha ma saartay ayagooba dee wax foolxunba uusan jirin, iyo wax madow iyo wax nooca ma jiro, dhammaan waa wada qurquruxsan yihiin markii horeba. iyo haddana ay sii raaxaysteen oo barwaaqaysan yihiin oo indhaha markaad saarto markiiba waxaad garanay dadkani raaxa inayan raaxa u dhiman ayan jirin. raaxadiibuu rabbi subxaanahu watacaala sii tilmaamay. raaxadaasi waxaa ka mid ah khamr ay cabayaan, weliba raxiiq. raxiiq waxaa la yidhahdaa khamrada teeda saafiga ahaa ee wax ku jiraa uusan jirin, isla markaana aan la berxin, oo muxuu ahaa khamrada sideeda ah, isla markaana wax wasakho ku jirta ayan jirin. khamrada waxaa la yaqaanaa dadka cabo waagii hore, daadeer waa warshadaha sameeyaan waagii hore. khamrada biyahaasu ama kulul ama qabow yay xogaa yay ku dari jireen, oo khamradoo sideeda ah indhahay dadka tiri iyo waxay saydihi jireen, marka waa berxi jireen waaya. alaa hubbi bisaxniki fasbixiina walaa tubqi khumuura alandariina mushacshacatan ka ana alxusa fiiha idaa malmaau khaalatahaa sakhiina. camr binu kulthumni la yidhahdaa ku gabiyey, yacni khamrou ka gabiyey. markaasu wuxuu leeyahay calaa hubbi bisaxnika, weelkii weynaaya khamrada ay ku jirta nooke, fasbixiina nagu quriici, quraacda nagu bilow. walaa tubqi khumuura alandariin, meesha andariin la yidhahdo khamrada lagu sameeyaan waxba ka soo tegin ekeen. mushacshacatan waa la barxay khamradaasi, ka ana alxusa fiiha waana guduudan tahay oo warska ay u eg tahay. idaa malmaau khaalataha macluushaaidkii waay waxoogaa biyo marka lagu darana sakhiinaa deeqsiyaaba noqonaynaa kulaha waa waalanni mogtahay xoolihi ku xyaaday saasuu u waday. marka yacni khamrada waa la barxi jiray sidii buu rabbi sheegaya subxaanahu watacaala. qoladan abraarta ah khamro saafiyaa loo keenaya, laakiin waxoogaa biyo laga soo daraa lagu barxi. oo tasniimtani maxay ahayd? qolo muqarabiina sideeday ku cabbaan tasniim lama barxo iyadu. tasniim waa il ay muqarabiinta ambiyada iyo sidiiqiinta iyo qolooyinkii ku agdhowaa iyo sideeda ayay u cabayaan iyadoo aan laga barxin. ama abraar miya he ay kuwaas ma gaarahan waxoogaa baa loo barxaya. markaa baraxaba ruuxi helo waa lada yahay hoka. kallaa ina kitaab alabraari, qolada baariyaasha ah kitaabkooda lafii naciimin, lafii ciliyiina, ciliyiin ayuu ku sugan yahay. wamaa adraaka, maxaa ku xogaysiiyey? maa ciliyuuna, ciliyuun waxa ay tahay. cili waxaa la yidhahdaa asluqaha dhulka meesha sare buurna aan gaarsiisnay ayaa la dhihi jiray. sida sijiinba meesha ciriiriga ah isla markaana kulul ayaa sijiin la dhihi jiray. mina sijniyaaba laga keenay iyo xabiska. qoladana meel sare ayay ku sugan yihiin oo carshiga agtii ah. wamaa adraaka maa sijiin, wamaa adraaka maa ciliyuuna, ciliyiin waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? kitaabun, maxallu kitaabin, kitaab meeshii weeye qoray isla markaana la khatimay oo la duuduubay. kitaabu marquum yashhaduhu lmuqarabuun, kitaabkaasi waxaa ka markhaati kacayaa waxa ku qoray wax wanaagsan inuu yahay. qolada muqarabiinta ah, malaa'igta ka bilow, ambiyada, sidiiqiinta, qoladanaaba u markhaati kacayaa. qoladan abraar ee dad fiican inay yihiin, rabbiyow dadka waa fiican yihiin, waa wanaagsan yihiin. kitaabkoodii qoladaasa ka markhaati kici. yashhaduhu waxaa goobjoog u noqonayaayo ka markhaati kacayaa. almuqarabuuna, qolada alla loo dhoweeyey. ina labraara, qolada baariyaasha ee lafii naciimin, nicmo dusheeda ayay ku sugan yihiin. calal araa'iki, sariira dushooda ayay yanduruuna wax ka eegayaan, yacni waxay doonaan inay arkaan. ahlunaarna allaha ka dhigo, waxay doonaan ayay fiirin karaan. marka ay fiirinayaanna inay kacaan, ay safraan, ay meel aadaan uma baahnayn, sariirtooda iyagoo ku dangiigo sida telefishinka hadda adduunyada la yaqaano kale yay wixii hortooda ka arkayaan qolo walba meeshii ay joogtay. ina labraara lafii naciim, calal araa'iki, sariira dushooda yanduruuna ka eegay. fii wujuuhihim, wejigooda dhexdii waxaad ka garani. nadratan naciimi, raaxaysiga iftiinkiisii ayaad ka garani. dad raaxaysta inay yihiin. yusqawna, waa la waraabini. min raxiiqin, khamre saafiya xaggeedaa laga waraabini. makhtuumin, afkana laga xiray. yacni khamradani khamro ay dabeel soo gashay dad kale ay soo cabbeen af la soo saaray ma aha, sida ay alla u sameeyey afkay ka xiran tahay meel kale ma ayan soo marin, ayagaa furanayaa bilaabayaa. khitaamuhu misk, sharaabka waxaa la yaqaanaa marka aada cabto sharaabka oo aada ka dherigto
انت اغد دنبه روحا انو اسكا تفو او واحو سنسنا اسي جعلينوي خمردان اما شرابكا اهل الجنة تاواك بدلينيه افقا مسارتي كبشوة تنتا كسي دنبا كسي معان كنا ادقون سيدا اغد انت اغد دنبه سيدا مسكي وكلابة امه ليسا اذيك ايو معانك وانت اغد دنبا اغسي في عانو اغو معاني روحا وكسي راحي سنية دنبا يسانا مسكون مسكي وياني اذيك وفي ذلك جنداسي فليتنافس هاو ترتمين المترافسون وكبا ترتمين تدك ترتمين وحي الدوية ينكو ترتمين الله إليه جنداسا وحلو ترتمين جنداسي تدك انت أفيرسطو روح أغطى عبادان وخطرسا مكا فيرسو إنا كبادسو اسكو دي روحاسي هدو صدق بدي إنا كصدق بدسو هدو قرآن أخيس بدي إنا كقرآن أخبادسو hadduu say ayu xasidima ayay kugu jirin hadduu salaada badan yahay sidoo kale tartanka noocaas ee la doonayo halkaas uu tartan jira asxaabta rasuulka alayhi salaatu wa salaam radiyallahu anhum ayadan iyo adilada lamid ay si fiican u fahmeen tartan noocaas ayayna ku jireen hataa markay dhacdo waxayeen sabayni karin ruux sameynaya markay arkaan rasuulka uu ilaahay jireen oo dhigi jireen rasuul allah hebel waa naga taacabiye san yalla anaga waxa ma hayne inde ma bal wax nooshay رسول كنا كواب خيل جيرين وأشياء جيرين وحكري سيد حديثي معلوم كآية حديث الدثور هو هذا عظيم واحد عظيم الصحابة بعض كمدة رسول كينو يرى عليه الصلاة والسلام وحون إويدي سمانت وحون إويدي سم صحابي كمدة يبي حصل الله حنين بهو يري وحن كويدي سنية مرافقتك في الجنة جنة أنا صاحبك ولا هذا هذا أدوية ورجعنا صحابي وكوأي سمان آخرنا سيدا إن أود الجنو مال أكثر هذا الجنة اللي يقدر ديو تحسن روا سجود بدي بيجري ويا هي هو حد سكت إذا إن الله صلاة بدينين أنا قعدتكم قبل يسقى صحيح رسولك موسى إن عليه الصلاة والسلام ويا الجنة اللي تانك الرسول قعدكم هاي إلى هيك قعدت يسكت جرتا وحي اللي قال لها أيو أشياء جوا كثرة السجود سجود إياه تكشف بدي مركه ويا مركه عن صاحبكم نقرأين الجنة ذا كوك لسيد وكل رسولك وحي ويدي سويره رسول الله وحكم ويدي سنة يا بويره قولا رسولك وكشيكي قولا بلا حساب جنة قلي وكاشن اللي يرى هذا استاغي رسول الله أنا كباس سمعين شعلاي أنت منهم كبيراتي كوك لا استاغي ما يما كان كاهر بلا اسكان حفظي وكا لا تذكر إليه هو استاغي لهاي مغز أنا يقول ترى إيمان لهي وفي ذلك أرن كافل يترافسها وترتمين المترافسون قولا ترتمي هلكا هكو ترتمين ماشي إن الغترتمي مناسب كهلكاوي ومزاجه خمرنا سيبره حل برحينا من تسنيم إيش التسنيم لي هذا حق يضيع كهاتي أو تسنيم محيطه عينا أمدح وحن أمانة يا عينا إل إيش أو يشرب أي كعد بيان بها إيش المقربون قلنا المقربين تيدوا سيكه حل برحينا يصير عبيا إن الذين قلدي أجرموا مجرمين تها كانوا وحي أهايين يضحكون كوا قصلي تري من الذين قلدي آمنوا مؤمنين تها يكوا قصلي تري وإذا مروا مركع صومران به مؤمنين يتغامزون وإشارجين وإذا انقلبوا مركعي نقضان إلى أهلهم تتكوذان انقلبوا وإنقنجرين فكهين حال أي فرح كبريهم مؤمنين مركعي أركان قالوا وحيده جري إن هؤلاء قلدر إلا ضالون والقؤيهين والحال بيسد عليهم ما أرسلوا الله دين عليه مؤمنين الله دين حافظين حاليهم كبه إلى لنهم فاليوم الذين قلدي آمنوا مؤمنين تاها يضحكون ويقسليان من الكفار وحي قالوا بيك قسليان على الأرائك سريرت شيئين ينظرون كأيغيان هل ثوب ملا أبالي الكفار وحي قالوا بيك ما وحي كانوا أيهاي يفعلون كبي سبيني إلى وحي ليها سبحانه وتعالى قلضا عن مجرمين تا قابلقا كودي الدنيا ذا وحوها عاسقروا قال الله يكو عاسقروا بين يتوحيدك يقيامو ديدين معي ذا يا هذا عيد كستأو وضلوا لا خلاك أجر مرتي. سلامك أنا مؤمنين نقطعي الله كحر مرتي. علبة لا هاي ولا دجال بيجرين. ويحمل يجرين. وحلي كشيء يجرين. استهزأ جس جس بيكوس بينجرين. ولا مؤمنين عمل جو سوى فقص ليان. إيش إيش جبين ليان؟ بل في رجليهم كبي. ولا جو أيه واحد. دينا جرسائيو. قيام أنا جه الرئيسائيو. ولا جنوبيو. وحبي آمن سينهن. وحول جو أيه بيليهن. marka ay sidaa leeyeen talo acmaashooda inay soo qoraan miya loo diray ma ayaga la yiraahdo qoladan bal acmaashooda ka soo qoro wixii khald iyo wixii sax soo kala sheega ma la leey laba dhihin ayo wala dhihin bay sidaa ugu dabal lugu ay walle adduunyay ahay taasi maanta oo qiyaama la yimi
مؤمنين وقصليان كمن قالوا بي كقصليان أيوة صريره هذا كتل جيفاي ماشي كي إيجيان مركز يكون جيس جيس يانا وحيليهم ولا وحي قالوا بي مانتا أبالي رسمي هو أبالي انتي وفعنا يالا مرينة يا مال في على لقل يقول يها وكا إن الذين قالوا لي أجرموا دنبابي كانوا وحي أهايين يضحكون هو قصل الجرم يتغامز تغامز كواحا ويشاء ليسو جبيو ليسو إشار يتغامزون ويسو إشار الجرم أيوة حقيرا يوليد يو وإذا انقلبوا مركا أي النقضان إلى أهلهم تدكوا لمركا أي النقضان يعني ماشي أي مجلس كي يماشي تقين انقلبوا وينقون جريه فاكيين حالا فرح كبريان أما فاكيين حالا راحي سنيا يعني قيامة إيو وحما إذا كدن بيا إيا حساب مبا إيا كنت لقل سنة فيروه هذي مكون نقضانه فرح إيا فرح كبير إيا هذا الحبو إيا معصية النجاس إيا هرينك كل نقون جريه وإذا رأوا مركا أي أركان هم مؤمنين مركا أي أركاننا قالوا حيده جرين إن هؤلاء مؤمنين ثاني لضالون كوبا ديسر اللقو أنوي وحبار همين إليه والحال بيسد إليه ما أرسلوا الله دين عليهم دوش وضا حافظين حاليهم كوبا إلى لني فاليوم ما تأو قياما الذين قلدي آمنوا مؤمنين تاها يضحكون قسليا من الكفار كوبا قالوا بيكو قسليا على الأرائك سريرة دوش وضاين ينظرون كإيقيا هل ثوبا مل ثوابي إليه ما كأيكو قسليا ما لا أبالي الكفار ثواب كسيدة ذبا روح أو جزاء لسيوم بليد هذا جزاء دو ولا سيء هيو هدو في عيه الله ذبا روح أو ثواب ولا يرى هذا أما أنت أنا ثواب ولا يرى هذا الله ذبا ثواب روح ولا سن كليل لما يرى هذا هل ثوبا ما لا أبالي الكفار وحي قالوا بما وحي كاروا يا هيا يفعلونكم بسبيلي سورة الانشقاق المكية بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء صمد إن شقت مرك أي جحمت وأدنت أي أمر قالت دقيست لربها ربي قيدا وحقت أمر قال شداس والواجبي وإذا الأرض للك مدت مرك الله فريه وألقت أي صوت ورتما وحي فيها نحن إذا كسو ناريه وتخلت إسبريش يعني عروش إذا أي مرنات وأدنت أي أمر قالت لربها ربي قيدا أي كأمر قالت وحقت الواجبي أمر قال شداس يا أيها الإنسان ودضو إنك أدقو كادوح مثل بونا ياتاي إلى ربك إلى لقاء ربك ربك قال لكل كيسة إنت لقي قاري كدحن لبوشات لمولي أو فمولاد يعني إله حليه سبحانه وتعالى قيامة مركة أي دعي عالمك علوي قاية عالمك سفلي قال الله ودر هو إسبدلي نظامك يسيدي لقو يقاني سنين منين سنوين كي فراها بضناية أدوية أي صور سنين نظام كي عرك يروك أي كل سنين يا إسبدلية عرك إسبدلك كنا عياوه يا وجه جحمية مالك إلا أبوري إلا مالك القيامة لقي جاريو ولقي هل قرر يا هل جحم وسيلا ما لك موسى تنجدول سيد الله بسوءها مالك القيامة لقي جاري أرنك وإسبدلية يا يو وحن صوم الرجل إلى وصو الشيء سمضوا إلى نقندوت وحاد وجعل سيد الصوف أكل إلى نقندوت وجه جحمي وايه الى جحجح انت وحا كان يا ربي ما امر كاسي الى جحجح انت مر هذه امرك الله سيه اني دغيسته واجب بي كتو ولا واجبيه او الى امرك ربي قربرته واحد دعي كرما سدو كلا دولكا اسبدل كو دعيا اسبدل كدولكا كو دعيا و هو كا و هي غديسه كو جيرو بنانك ايمانيه يعني وا الله و هي دولكاسي كو دوغنا واحد دنتي لو اسي هنقدو كنوز يا مال كو قرسونا هنقدو wax alla wixii gudhiisa ku jira ayay banaanka keenay ardadi waaye idaa zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu afqalaha wa alla wixii gudaha ku jiray banaanka keenay isbedelka sabada ku dhahay dhulka ku dhacay isla markaa dhulkii waa ballaaray hadda inta uu yahay ma ahaanayo uu ka ballaarani inuu ballaartana waxa keenaya de wax alla wixii dushi saarna ayaa dhulka lagu daray oo buurihi ay kamid yihiin oo guriyihi ay kamid yihiin wax alla wixii dushi saarna ya arra iyo dhul loo bedeli marka loo bedeeyo waa la simay dhulkii marka muddo weeyaan waa ballaartay arinka markuu sidaa u dhaco maalinkii liis abaalin lahaa wey marka ilaah wuxuu leeyahay insaan oo adduunya inta aad joogto waa dhibooni laasim wey ruux walba maalinkii hooyadii ka soo baxay laga bilaabo ilaah uu qabri ka gelayo shaqo ku jira waa dhibaysan yahay muumin weeyaan oo shaqo ilaah raali uu ka yahay iyo ku jira oo taaca iyo ilaah in la caabudo iyo tawxiid iyo salaad iyo wanaag ku dhibaysan yahay nolol xalaal uu raadsanayo xaraam iska ilaalinaya ayuu ku dhibaysan yahay ee waa shaqaynaya imma mujrim weeyaano shaqo ibliis uu u diray ayuu ku dhibaysan yahay
oo caasigarow iyo ilaah in la diido iyo kheyr darro iyo khiyaano iyo lugooyo dhan shaqada naarta iyo shaqada jannada marka la isgarab dhigo wax isu dhow maaha. Shaqada jannada ayaa aada uga dhibya, shaqada naarta ayaana aada uga dhib badan, waa dibaysan yahay kaasina. ayaddu waxay markaa sidaa loo macneeyo lamid noqonaya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kullu yaqduu fabaacicu nafsahu famuctiquha aw mubiquha. Qof walba aroortii wuu ka lahayaa, laazim ruuxaan aroortii shaqa tegaynin ma jiro. Weliba ruuxa markuu shaqa tegayo baaici weeyaane wax buu iibinayaa, waxbuu suuqa geynaya. Baaici waxaa la yidhahdaa ninka caynta wado baa la yidhahdaa. Qof walba wax buu baaici ku yahay oo suuqa geynayaayo in laga iibsado uu doonaya. Waxaa suuqa uu geynaya maxay tahay? Naftiisu suuqa geynaya. Qof walba naftiisu suuqa geynayaayo uu waaga markuu beryo u shaqa tegay yuu iibinaya. Yuu ka iibinay imaa ilaahay inuu ka iibiyo, imaa ibliis inuu ka iibiyo, labadaa mid mooy. Naftaada ilaahay inaad ka iibsato, ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Inaad ilaah ka iibsato naftaada, markaa muctiqdaa tahayo naftaadii naar baad ka xoraysay. iyo ma ahay naftaada ibliis inaad ka iibiso. Ibliis haddii aad ka iibisona muubiq baa tahayo naftaadii waad halagtay. Marka qof walba wuu shaqaynayaa ilaa rabbigiisa uu la kulmo. Shaqadaasi jazaheedii goormaa la arkayaa? Rabbigii marka uu la kulmo, dadku labay noqonayaan. Nin midigtaa kitaabkiisa laga siinay xisaab sahlanna waa la xisaabi jannuu tegi, ninna kitaabkiisa bidixdo weliba gadaal loo jabiyaa laga siinay oo dhabarka xaybaana toos loo geyni. Waka ila samaau, samadii in shaqat markii ay jeexmato, wa adinat ay amar qaadato lirabbihaa rabbigeeda ay dhegaysato oo ka amar qaadato, wa xuqat amar qaadashadaasi waa lagu waajibiyey. Wa ida alardu dhulka muddat marka la fidiyo, oo alqat ay soo tuurto maa wixii fiiha dhexdeeda ku sugnaa ay soo tuurto, oo watakhallat ay marnaato wax gudaha kaga jiraa uusan jirin, oo wa adinat ay amar qaadato lirabbihaa rabbigeeda ay ka amar qaadato, wa xuqat amar qaadashadaasina waa la waajibiyeye, jawaabkii idaa waa xadfan yahay. Takuunu alxisaabu, xisaabtii baa markaa xasili oo dhici. Yaa ayuha alinsaanu bani aadamu innaka adiga kaadixun waad dhibooni, ilaa rabbika ilaa liqaa'i rabbika rabbigaa la kulankiisa inta laga gaarayaa dhibooni, fa mulaadiihi allana waad la kulmi doon, oo mulaadiihi alla loo celiyo damiir. Waxaa kaloo bannaan kaadix masdarkiisaoo kadxiga in loo celiyo oo la yidhaahdo fa mulaadiihi dhibkaas mi doont, yacni abaalkii baad la kulmi doon. Waa kan abaalkiiya, fa amaa man uutiya ruuxa la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtii laga siiyo, fa sawfa yuxaasabu kaa waa la xisaabi xisaaban xisaabta oo yasiiran sahlan, wayanqalibu wuu noqoni ilaa ahlihi dadkiisi ayuu ehelkiisa ayuu u noqoni, masruuran xaaluu yahay mid laga farxiyey. Wa amaa man uutiya ruuxa la siiyo kitaabahu kitaabkii waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaashii laga siiyo, fa sawfa yadcuu kaa wuxuu u dhawaaqanayaa thubuuran halaag, wayaslaa wuxuu ku gubanayaa saciira naarta saciira, innahu asagaa kaana wuxuu ahaaday masruura mid la farax geliyey fii ahlihi dadkiisa xaaluu ku dhex sugnaa, innahu asagu dhanna wuxuu u maleeyey an la yaxuura inuusan soo noqonaynin balaa been buu sheegay, ina rabbahu rabbigiisa kaana wuxuu ahaa basiiran bi arkaya bihi asaga. ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, qiyaamaha hadii la tago dadku laba qeyb bay noqonayaan, qole kitaabkooda midigtaa laga siin. midigka siintaa macnaheeda wuxuu yahay ruuxaasi inuu badbaadayo cadaab ka badbaado janno gelayo waa yahay. ruuxaasi ilaah wuxuu leeyahay xisaab yar oo sahlan ayaa la xisaabi, carbi xisaab la yidhaahdo ayaa la xisaabi, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu fasirayo, man nuuqisha cudib, xisaabta ruuxii loo barbaaray salka laga maro waxa waa la cadaabi buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu, waa la cadaabaya. yacnii ilaah hadduu ruuxa kula xisaabtamo min kulli sagiiratin wa kabiira, la xisaabtankaa kabiire iyo sagiireba uu kula xisaabtamay waxay daliil iyo calaamad u tahay ruuxa in la cadaabayo, uusan badbaadaynin, waayo dembigiisa inuu ku badbaado maba dhici karo. caaisha umuna caaisha radia allahu canha u maqlaysaa waxay ku tireen, soo ilaah ma uusan dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiir, xisaab sahlanaa la xisaabi. rasuulka wuxuu yidhay dalika alcardu, kaasi waa bandhig iyo carb, yacni ruuxa oo si hoose alla uu ugu sheego u yidhahdo dembigaasaad gashay waa kuu dhaa, kaasaad gashay kaasaad gashay, ruuxa markay la noqoto inuu halaagsimo la yidhahdo waxaasoo idil adduunyadii markaad joogta waa asturay soomaa, maantana waa ku asturay toos jannada u tag khalaas. yasiiran macnaheeda sidaa weeye waayahay. amaa ruuxa haddii wax yar iyo wax weynba lagula xisaabtamo ma badbaadaya, ruuxaasi waa halaagsamayaa. ruuxa marka xisaabtaas sahlan la xisaabo ehelkiisiba uu noqonay, ehelka la sheegay waa jannadii,
جندي يحور العين تي يويدان تي يقولي وش قيني سيء الكيسي بو آذية سواء الله فرح قليه وفرح سنه وفرح ماشا وضم بمريه أيو أهل كيسي بو تغيي كاو أهل الجنة كي كلميا كتاب كيسا مركة هربة بيدحدة لغسين حتى بيدح عادي يهرتيس لغسين أيام ما أهي جعانت انت قلال لو تشبيه أيا قبر كحقي لغة كيني ودبر كحقي إذا كعانت يقلال أجب سنه وقلال أحرر يا قعانت بيدح لغسين أيا كتابكي كتابكي قعانت من لو قليه مركي وبرور يا قايو بالله هلاك بونا ويارني وروا هلاك سميي إنكار باي ونع ضيي وامحوها سنني معانا نموذين مركي وقايلبو بالله وهلاك سبا وقرنية نار تجهنمونا بالله سورة عن قصة مري سورة الفرقان إله وحكو عديي لا تدعو اليوم ثبورا واحدا وادعو ثبورا كثيرا استهزايا جاس جاسوي ما قايل اليوم عباضي وهلاك سبا ميري ورهل هلاك ويارني ما انت هلاك هل هلاك كريم هو فربدي هاي هلاك يبضل وياه وهلاك ما انت تن قايل واي عاودن يا ما انت تن يولي قابا قايل انت دولت يعني انا ببادات عما يسوي وكا فاما من اوتي كتابه كتاب كيس روح الله يسيو بيمينه ميدك فسوف يحاسبه كاوال حساب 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 تقو يسير سهل وينقلب وحقون نقني الى اهله اهل كيس الجنة ايو نقني مسرورا حالو يهمد لغا فرحين وأما من أوتي روح الله سيئ كتابه كتاب كيس وراء ذهره دبر كي قلاش لغسيه فسوف يدعوك وثو يراني ثبورا هلك ويصلى ويقل سعيرا نات سعيرا سبق أخوكال رب عضينا يا إنه أسقى كان وحوها في أهله تلكي سحال وكل حسبنا قرى المؤمنين تأى الجنة مركة أي قلان وحيابها الجنة أي كهلين مركة أي كشاكين ينوح إليه إنا كنا من قبل إنا في أهلنا مشفقين يعني إنك بحي أيد إنا كنا من قبل في أهماي سلامهين إنا كنا قبل من في أهلنا ورسلامها أيد هذا أجدد وحوية قرد المؤمنين وحي إليه جيره وحي جنة إليه وحي كسوة قليل ويهي عضينا أنه أهل كينا كنا حسوان أدو يدي ووح عبسيع يوح ويرر يوح أنكب قينا أسنجرين يهدنا قلبك حركة عبسي نوغة تاقلي وابقين ومحيك بقي عذابك بقين قولنا أن الله يقول عبين يا مركة إهل كودة كنا حسوك نايه أمان وحي دريمان 100% وحسابة يوح نارا يوح كتب بي إنو سنجرين بي لاهي ما رأي الرميسنين تاسا أوكيت إنه كان وحو أهل حسوك مسرورا مثل فرح جليي إنه أسقى ظن وحو أملي الله يحضور إنو سنسون نقولين نرد بيبو سنسون نقولين بلا أرغب سيدا أملي يماها إن ربه ربي إيسا كان وحو أها بصيرا من أركي به أسك فلا أقسم ونارانا يا بالشفاقي قدود كان كنت نارني والليل هبين وان كنت نارني يوما وحي وسق أجمعي والقمر ضيحين وان كنت نارني والقمر ضيحنا وان كنت نارني إذا اتسق مركو لما يسترم لا تركبنا ولا إلا تكري دون تان طبقا أرن عن طبقا أرن كلي قداش فما اللهم حاوسوا لا يؤمنون حال أي رمينين وإذا قرئ عليهم القرآن قرآن مكلو أغريانا لا يسجدون خضوع ما يعني بل الذين قلدي كفروا قالوا ويكذبون قرآن كويبينين يعني والله ألنا أعلم وأبيها بما وحيوعون أي حفظين يعني إلى ليان الدنب أي أروريان فبشرهم قلد أقوب بشاري بعذاب عذاب كواليم كلون إلا الذين قلدي آمنوا مؤمنين تأهابوا يعمل وناكسن سميين لهم قلد وحاوسوا أن أجروا أبال وغير ممنونين من لقوين يا أماهين إلى وجه الله سبحانه وتعالى سوى كل أرانا يا مخلوق يسقاب كم إذا مخلوق عسنا أي كم تقرح هذا مرك أي دعوة إفتين ككذب ضيع قرح هذا دعيرة جذود ككذب ضيع شفقة سليلة هذا إيوه هبين كأي واحد الله وحي هبين كصهوس قالوا مخلوق يرنوي إلى وجه الله ولا أدوية أنت أجوبتان حال بعد حال يتجد بدوثها طبقا عن طبق ما قارع عن روف لي ذا ترى هيدين حنجر بالدين بدلي ديق بال ايدين بدلي هيل بال ايدين بدلي وال ايدين سوري علوش علي كبر باري وكسو غدبتين ادويا تمادين اتويدي بعد كل وقت سو مريسين ودنبيتي تكليف بارتي مكلفين بعد نقطتين مكلفين هدي اد نقطتين تكليف تاسي ايا ايدين دول صارني وها كخيغي قبري ان اد غشين او دمتين يا وخي اد كلا كلميسين قبري قبري وها كد عرضي با كدنبيي حساب با كدنبيسي جزاك سي دنبيي طبعا عن طرف
mar haday arintu sida tahay wixii lagu badbaadi lahaa waxa weeyaan quraankan in la rumeyo marka la aqriyo la khushuuco warkiisa la dhageystay ahay hee bini aadam dhiga adeegiisa ah weeye quraanka ku dul aqri ma khushuucaya ma rumeynaya way diideen waa caasi garoobe in yaroo mu'miniin a mooye walleyli habeen ayaan falaa uqsimu waan dhaarani bishafaqi guduudkaan ku dhaarani walleyli habeenna waan ku dhaarani iyo maa wixii wasaqa habeenkaa u ururiyu jamciyo walqamari dayaxna waan ku dhaarani ida tasaqa marka uu dhammaystirmo oo afar iyo toban saddex iyo toban uu marayo la tarkabuunna walle waad kori doontaan dabaqan xaalo can dabaqin xaalo kale gadaasheeda famaa lahum maxaa u sugnaadeen laa yu'minuuna xaal ayaan rumaynaynin waidaa quri'a calayhim marka lagu dul aqriyo alqur'aanu qur'aan kale laa yasjuduuna ayaan khuduucaynin oy rumaynaynin oy sujuudaynin bal illadiina qoladii kafaruu gaaloobayaan wallaahu allana aclamu wuxuu yaqaanaa bimaa waxaa yuucuuna ay kulminayaan dembiga ay ururiyeen ay kulmiyeen rabbi waa ogyahay fabashirhum qoladaa ugu bishaaree bicadaamin cadaabka oo aliimin aada u kulul ila aladiina aamanuu bashirhum bishaarada asluuqaha waxaa la yidhaahdaa laba shardi wixii laga helo shay mufrixa in laguu sheego waxaad ku farxi in laguu sheego horeyna aadan usii maqlin labadaa shardi wixii laga helaa bishaaro la yidhaahdaa shayga waa inaad ku farx gelinayo markii ugu horey aada maqashana ay tahay kaasaa bishaaro la yidhaahdaa hee qolada cadaab baaba loo sheegayaa bishaaro xaggay u taal istihiza la yidhahdaa waa lagu jeesjeesaya oo meeshay bishaaro sugayeen waxa uu bishaareeya cadaab weeyaan wabashartanii ya sacdu anna axibatii jafowni wa anna lagu dama uciduhu xashru bay la mid tahay yacni dadkii aan qaraabada ka dhiganayeen jeclaa waa igooyeen arrinkaasa laigu bishaareeyey hee bishaaro maaha taasi waa dhibaata soo maahan taasay la mid tahay fabashirhum ugu bishaaray bicadaabin aliimin cadaab kulun ila aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaaya wacamiluye lahum qolada waxaa u sugan ajrun abaal oo hayru mamnuunin mid la goynaya aan ahayn oon ka dhammaanaynin suuratu lburuuji makiyatun suuradda alburuuj maka ayay ku soo degtay bilowga hore rabbi wuxuu kaga hadlayaa qolo mujrimiin ahaa ee qolo muslimiin ahaa ee mu'miniin ahaa dhibaato sameeyey qisadooda iyo qoladaasi cadaabka u dambeeya iyo meesha la marin doono u dambaysadana qiyaamadii iyo alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo carshiga iyo waxyaaba nooca lowxulmaxfuudka ee arrimahaasuu ka hadli doona wasamaai samaan ku dhaartay samadii daati lburuuji sarraynta u saaxiibka ahayd walyowmi maalinna waan ku dhaartay maalinkii almawcuudi laysu ballan qaaday wa shaahidin mid markhaati kacaya ayaan ku dhaartay iyo wa mashhuudin mid lagu markhaati kacayo qutila waxaa la lacnaday asxaabu lukhduudi godadka asxaabtiis annaari naarta asxaabteedii ayaa la lacnaday naartii daati lwaquudi huritaanka uu saaxiibka ahayd hum ayagu qucuudun ay fafadhiyeen calayhaa naarta dusheeda wahum ayagu shuhuudun goobjoog bay u ahaayeen calaa maa waxa yafcaluuna ay ku samaynayeen bilmu'miniina mu'miniinta wamaa naqamuu ma ayan karaahiyeysanin oo ma ayan nicin minhum mu'miniin ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mu'miniinta mooye billaahi alla inay rumeeyeen allihii alcasiizi xoogga badnaaye alxamiidi la mahadinay alladii allihii lahu allow u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda wallaahu alle shahiidun markhaati buu ka yahay calaa kulli shayin wax kasta ina alladiina qolada fataruu gubay almu'miniina mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaatka ee gubay uma lam yatuubuu aan ka tooga keenin falahum qolada waxaa u sugan cadaabu jahannama naarta jahannama cadaabkeeda ayaa u sugan walahum qolada waxaa u sugan cadaabu lxariiqi gubitaan cadaabkii ayaa u sugan ina aladiina aamanuu qoladii mu'miniinta ahayd ee wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey lahum qolada waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxti soconayaan daalika jannadaa in laisgeliyo ayaa alfawzu liibaana liibaantii alkabiiru ee weynayd ilaah wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqiisa qaar ka mid a samada ayaa ka mid a waxyaabaha uu ku dhaaranayo yowmulqiyaama iyo maalinkaa laysku markhaati kacayo cidda markhaati kacii cidda lagu markhaati kacayo wuxuuna ugu dhaaranaya asxaabulukhduud qoladaasi malcuuniin inay yihiinee la lacnaday ukhduud waxaa la yidhaahdaa dhulka oo god laga jeexo god dheer laga jeexo isla markaana dab lagu shido godkaasi dab in lagu dhex shido waxaa yaqaanaa dadka reer baadiyaha iyo weliba geel jirka iyo meel biyo aan u dhoweyn markay neef ku qashaan qaabka ay u dubtaan hilibka ayay noocaa u samayni jireen oo godka intay god jeexaan dab ku dhex shidaan yay dabka dushiisa hilibka saarayeen haddaba godkaa jeexan ee dabka ku dhex shidan yahay kaasaa ukhduud la yidhaahdaa qoladani waxay ahaayeen qolo caasi garowday boqor waxaana u telinaya mujrimahu asaga in la caabudo ilaahna inkiray
cid kastoo ilaah rumaysanna inuu la dagaalamo ku talagalay. Wuxuu sameeyey jidadka magaalada soo gelayo ayuu godadka ka sameeyey, godadkaa jeexan oo dabka uu ka dhex shiday. ciidamo ayuu dul fariisiyey meeshaa lagu sugaya. dadka meelaha ka imaanay markay yimaadaana la leeyahy idinku maxaa rumaysantihiin? mu'miniin baa nahay hadday yidhaahdaan, laba midaa la leeyahay, dabkanaa laydinku tuurood gelaysaan. haddii kale ka noqda mu'miniin iyo ilaah baa jira iyo sheekadaasi ka noqda. ciddii ka noqon weydoo dabkay ku ridayaan, sidaa ayayna u gubayeen, qaabkaa ayayna u cadaabayeen. qoladaasi malcuunin weeyuu leeyahy rabbi subxaanahu wa tacaala, waa lacnaday yihiin. ilaah wuxuu u ballan qaaday haddayaan tooba keeninna naar inuu geynayo, naar gelinayo. aayaddani waxaa laga qaadanayaa sida bacdu lmufasiriin maxamed amiini shanqiitiba uu ka mid yahay iyo aayado kale ee ummadda maxamediyada waxyaabaha ay khaaska la tahay waxaa ka mid a ikraaha in uu yahay cudurdaar oo shay xaaraam ah oo aan u bannaanayn inuu sameeyo lagu ikraaho. shuruud buu leeyahay ikraaha laftiisa. ikraahaasoo shuruuddiisa ay dhammaystiran tahay haddii la helo ee ruuxaasi dembi looma haysto hadduu waxaa sameeyo waayahay. laakiin shuruud baa jirta. shuruudda waxaa ka mid a shayga lagugu ikraahayo oo samee lagu leeyahay iyo ka lagugu goodinayo, ka lagugu goodinayo waa inuu ka dhib badan yahay. hee, ka lagugu ikraahayaba hadduu ka dhib badan yahay ka waran gaalo waa lagu yidhahay, haddii kale waa ku dharbaxa, hal dharbaxa wax kaa taraya. hee, taas waa ikraah lama yidhaahdo, waayahay. waxaa kale oo shardi ah ruuxan kuu goodinaya waxa uu kugu goodinayaba nin samayn kara waa inuu yahay qof samee waa ku toogana u wuxuuna haystaa qori xagguu taagan yahay, sharxa baa kugu dhufanaya. haddii kale hadda kelimatu kufri ku hadalu ku yii waayahay. inuu fulin karana waa inay shart, waa shardi. shardi saddexaad inuu fulinay waa inay kula tahay adiga laftaada, ciyaaraya inuu yahay waa inayan kula ahayn, waa shardi saddexaad. shardi afraad, qaab aad isaga difaacdaa waa inuusan jirin, inaad iska qaban karto, aad ka xoog badanta waa inuusan ahayn. dad inaad u qaylisato ay kaa qabtaan waa inayan dhici karin oo aadan helaynin. inaad ka carari karto orod aad kaga bixi kartaa waa inuusan ahayn. yacni qaab aad isku difaaci kartaa waa inuusan jirin, waayahay. waxaa lagugu ikraahay iyo waxaa lagugu goodiya waa inayna isla ekeen. hadday isla eg yihiin ikraah ma imaanayo. sida waan ku dili haddii kale ninkan dil uu ku dhacay, ninkan dil haddii kale adaan ku dilaya, ikraah ma noqonaya kaas? maxaa dhacay? dee waxaa lagugu ikraahaya iyo waxaa lagugu goodinayaba isla eg, dil un waaya labadaba. ninkaa naftiisa dhimasho inaad u doorato taadana baaqinimo aad u doorataa xaaraam wey, laba ogol. dilku haddaad disho waa lagu qisaasi, ikraah kama suuroobayo. marka shuruudu noocaasay leedahay. xataa zinada qaar baa waxay leeyihiin ikraah kama suuroobayso, laakiin raajixu waa ka suuroobay. ikraah kama suuroobayo, weliba ragga kama suuroobay, dumarka inay ka suuroobay waa laisla ogolyahay, laakiin ragga kama suuroobayso qaar baa leh. sababta waxa weeye, dee zinada intishaara shartiya. hee, ninkaan maba intishaarayo haddii la ikraaho xabad loo soo qaato, nin dareenba samayn kara ma ahay leeyihin, laakiin dareenku dee kuma xidhna arrinkaas iyo ikraahi, waa ka suuroobi karaa sida raajixa ah, waayahay. adigu shuruud soo noocaasuu leeyahay, ikraahana laba u qaybsamaaye, ikraah khiyaarka uu baaqi yahay iyo ikraah mulji ah, labadaasaa kala jira. mulji waa isagoo shuruuddaasoo idilba ma leh. mulji waxa weeye inta lagu qabto, lagu xirxiro, lagu duduubo in meeshii la doono lagu mariyo. mithaal, inta lagu xiraa nin kale lagugu dhuftay ama buur dhaladeeda lagaa soo tuuray canug dhulka jooga lagugu dhufto sidii ku dhintay. hee, kaa adigu aalla tahay markaasi, qalabkii la isticmaalayaad noqotee kaa shardiba ma leh. ee kan shardiga leh waa kan ikhiyaarka uu baaqiga yahay. haddaba ikraahaasi cudurdaar weeye bishardi ee shuruudda haddii la helo, muljina uusan ahayn, ummadda maxamediyadu khaas ku yahay. ummadihii hore uma ikraaho xataa inay sameeyaan uma ayan bannaanin. aayadda waa laga qaadanayaayo oqoladan dad baaba lagu ridihay waa la dilihay. kelimatulkufri weeye, waxaana muxuu ahaa laga doonayay inay ku hadlaan, uma bannaana inay ku hadlaan, oo waxaa laasim ku ahayd inay dabka ku sawraan. waxaa ka mid ah suuratulkahfi, qoladii asxaabulkahfi markii ay soo tooseen ee ninkii ay dirsanayeen, hadalladoodii waxaa ka mid ahayd walyatalaaf walaa yushciranna bikum axada innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim, hadday idin arkaan way idin gaalaysiinayaan ama dhagaxa idinku dilaya, walan tuflixuu idin abada. haddii intay idin ikraahaan aad gaalowdaanna weligiin falax dambe arki maysaan, gaalnimaad ku dhimanaysa. marka ikraaha ummaddan uu khaas ku yahay cudurdaarnimadiisa, maxamed amiini shanqiiti culama ay ka mid yihiin sidaa ayay qarinayaan. adiladana waad moodaa inay sidaa u badan tahay. warkaa wasamaa ay samaa ee ku dhaartay samadii daatilburuuj,
بروج جمع برج وين برج وحي سريع للي يرهذا سديس جوال يرهذا أي واحد وحي سرا إذا البرج جوال يرهذا أرجع بروج كان سمد الجريه كويالو إسلام أرك أنا حدقها يق راح ضي ضي حي أي مرانو يديان إلو يهم مفصلين عمرين يه قرر وحليه البروج سرين تقوم باللوج إذا سمد سريسو معنى اللوج إذا الله أعلم معنى اللوج إذا يقر ما يسمعه والسماء السماء خبعتي سمدي ذات البروج سرينك أصاحبك يا مجريها أصاحبك أي واليوم مال أيام خبعتي الموعود لسبل قاد قيامه وشاهد من مرخاتك عيئي ومشهود من الغو مرخاتك عيئي أيام خبعتي قتل والا اللعنة أصحاب الأخدود حرد كأصحاب تيسي أيال اللعنة النار أصحاب النار نار تتتك أيال اللعنة نار تي ذات الوقود هرد أصاحبك أي إذ وقت أيها قرنا للعنة هم أيهو عليها نار تدوش إذا قعودوا أي ففرديين وهم أيهو على ما يفعلون وحي أي كسمينيين بالمؤمنين مؤمنين أي كسمينيين شهود المرخاتب أي كأهي وأمو قرنا المؤمنين تدبك إلا قردوا محاكيني وحاكيني الدنبي قاد دبك اللو قرد يا مؤمن مواي وحكالقوا الدنبي إلا مهينين مؤمن ما أيها دبك اللو قرد أو مؤمن ما من اللي اسكو عذابا مؤمن ما هو اللي بتبادي شري مؤمن ما وحل اسكو عذابا ومي يتحي ما يماها ماها صماها ها وحكرا لو عذابا لمك الله الله أيو وعليه هذا إخراج المدح مخرج الذم أما توكيد المدح بما يشبه الذم أما أنت اللي حوجين أيو وحعيش به روحا وحلو عذابا مؤمن نمو ومؤمن ما اللي اسكو عذابي جري وهو اللي اسكو جنين جري مؤمن ما مهبطان اللي اسكو جنين جري وهو اللي اسكو عذابي جري ها ذنبي ماها صماها ها ذنبي كلا الله أيو مؤمن ما ذا بهدين ذنبي كنا قلن نمانكو ذنبي كلا مالي مؤمن ما أرابه بأذن بما بس ذنبك إلا اللوهي لما أيو أما أنت رضي أو حلق جارسين أيها ملفك قول ليه إن منك ذنبك اللوهي لكرا لما أرك ولا عيب فيهم غير أن سيوفهم بهن فرول من قراع الكتائب يعني قولوا جاسين ليه ولا عيب فيهم قولوا لا عيب كلمة لي غير أن سيوفهم بهن فرول سيففك أكونتك على ما أنا أفكا كجج من كلها من قراع الكتائب إذا ماذا سيقول قراعيه يأفكا في سيففك كجج من يعني سيف في جذب كان خبا عيني هاي وكو أمانية سيف في جذب أو عيدا كان لقوك راعي أي جذب عن عيب مي يتهاي ما عيب كله أهلي ميس معنيه سداوي أو أمانتي اللي وقت كينا يو ذم يعاي وحش به وما نقموا ما ينعن وما ينكر أي سن قل لا قال لا به مؤمنين في ما ينعن إلا أن يؤمنوا إليه هم ين وبيكون نعن بالله الله اللي هي العزيز أيوة حوك بدراي الحمد لله مهدي الذي الله له الله أسقنا ملك السماوات عرارك إيه والأرض ولك ملك يقول والله الله شهيد المخاتب وكيه على كل شيء وحكسه إن الذين قلني فتنوا عذابي الفتنة أصل اللغة هو الذي هجري دهب كتلوك مكا لغسوا بحيو دهب كي يقشي الإسلام كتلو طب كي لقلين جري ودهب كوالا الشيلة مركا الله الشيلة انت صافق أصوا بحي وسقطينا ويكا بحي قبيتانك الذهب كذبك اللي قب يا فتنة الذي جرى سلوقه نوع بار الله ولا يو قبيتانك وي وما نقاموا ما ينقبين إيه وحن جرى إن الذين قلوا فتنوا قبي المؤمنين مؤمنين في قبي والمؤمنات قبله مؤمناتك ثم لم يتوبوا أن كتبوا إلى حال من مدي سأفرس أيها مؤمنين قبي هذا يتوبوا كيرا مؤمنين بين الله الجنة دين الجليل هاي وثم لم يتوبوا أن كتبوا كين فلهم قلاد وحوسوا عذاب جهنم ناتي جهنم عذاب كذا ولهم عذاب قلاد وحوسوا عذاب الحريق قبتان عذابك أيا أسوا إن الذين قلاد آمنوا مؤمنين تأهي وعملوا الصالحات عملوا ناكسن سمي لهم قلاد وحوسوا جنات جنوين كو تجري أي سعوني من تحتها هست ذا لنهر وبيالا أي سعوني ذلك جنة الإسجلي أي الفوز لبانا الكبير أيوي إن بطش ربك ربك قبل شديس لشديد من أدقوي سقا يبدؤ خلق رب الله ويعيد سون علين دون وهو أصغى الغفور كان ذنبك ضعفه وهي الودود جعل ذو العرش عرشه أصاحبك المجيد أشرفتني فعال سمين بدل لما وحلوه يريد أدور إله سبحانه وتعالى أصغى استلمام يا قصدي مركة أردمي سيفوي اللقو يقان عدل لرأي ينجرين أي عضين يا إن بطش ربك لا شديد ولا ألقب شديسة وحلمد الله أركي قب شديس وقب شوينك كالأمائك شديد ويأد بيحوك بذنطاي لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد إلى سد وحو عذابه يسد وحو حرا عد عذابك طم وحي كرتال باركوي لو عذبنه عذابا لا يعذبه أحد من العالمين يعني عذابك الله وحش بها يا لما أركو تاسي آياتها سي اسكو معنيين
كذب نسفوي كل جوي قال نوح كمذا الله غفور إنه يهي عدة توبة كذا وودن بدافيو ولبا وجعل يهي روح توبة كذا ودود وياي عرش يا إسكال إن بطش ربك ربك قب شديس لا شديد من أرجوي إنه ألل هو أسرع يبدو خلق رب الله ويعيد أسرع سعليني وهو ألل الغفور كذب بدافو ويا الودود أجعل مؤمنين تذب توبة كذا ذو العرش عرش جمته صاحبه ويا المجيد الله شرف بدمه.